daawada ku soo dhawo warka mustaqbal qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo beeniyay inay lacag ku qaateen xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qayre faahfaahin laga helayo askar lagu qarxiyey degmada mahdaa ee gobolka shabeellaha dhexe iyo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari oo gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka mustaqbal hagaag daawada haatan ku soo dhawo warkii oo intaasi ka xog ballaaran xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa beeniyey inay lacag ku qaateen xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda soomaaliya xasan cali qayre oo kalsoonida ka waayey baarlamaanka soomaaliya sida xogta warkan uu ku eegayo wariyahayaga cabaas xuseen muuse xildhibaan cabdixakiin macalin maxamed iyo xildhibaan jaamac maxamed askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ka qaybgalayay madasha doodsan oo ah madal furan oo ay isku arkayaan ururada bulshada aqoon-yahaano arday iyo marti sharaf kale ayaa xildhibaanada waxaa lagu weydiiyey su-aalo la xiriira doorashooyinka labaatan iyo kow su-aalihii ugu adkaa ee ka yimid ka qaybgalayaasha ee xildhibaanada la hordhiga waxaa ka mid ahaa su-aal la xiriirta in xildhibaanadu ay lacag ku qaateen ridista xukuumaddii qeerre si ay kursiga u sii joogaan waxaana ay uga warceliyeen aniga dee horta dhusmareer aan joogay markii ra-iisul wasaaraha la rigayo marka kaash hadduu jirana ima soo gaari lakin waxaan umala dhiga xildhiba jaamaca fadhiye kaash la kala qaatay inuusan jirin aan umalaynaya oo maaragta qof lagu rigay ama maaragta saas ku dhacay marka taa intaasaan ku dhaafaya bismillahi raxmaan raxiim ra-iisul wasaarihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markaan ansixinayna wuxuu noo keenay program ama barnaamij uu dalka rabo inuu ku hago waxaa ka mid ahaa qaybihii uu programkaasi ka koobnaa waxyaada siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku jirto in dalka laga hirgeliyo doorasho qafiya codi xukuumaddii waxay u muuqatay ujeedooyinkii programkaa ku qornaa iyo xeerarkii kale dalka u yaalay oo xeerarka doorashooyinka ugu horreeyaan wax ka gedisanay inay ku hawlanayd marka golaha shacabka tallaabuu ka qaaday xilkii baan ka qaadnay kalsooni baan kala noqonay haba yaraatee waxaa dadka lagu doonayaana waa verify garayn kartaanoo wax meeshaa ka dhacay anigaa ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa joogay golaha miiliyaha qori lahayd xambaa maqli laydeen umbalaynaaminkii ku afjirteen ama bay eeg lacagta laaluush haddaan ka hadlaysaan meesha anigu wax laaluusha oo ka dhacan ubahay haba yaraatee ma jiro procedureka looga qaaday xilka waan ka debeed garayn karnaa ya iyo qaabka xilka looga qaaday senator xuseen sheekh maxamuud oo isna ka mid a baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegay in doorashada labaatan iyo kow ay noqon doonto doorasho ka musuq maasuq badan doorashadii hore isagoo walaac ka muujiyey doorka ay doorashada soo socoto ku yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada soomaaliya waxa aan aad ugu malaynaa oo aan shaki badan ka qabaa awoodda tirada badan ee dowlad goboleedyada gacantooda la geliyay darteed in si ka daran 2016 loo buuri doono xildhibaanada ergada iyo rabitaankooda iyo shacabka inta lasoo qoro rabitaankooda ay ka xoog badan doonto dowlad goboleedyada iyo rabitaankooda dareenkaas waa ugu jiraa laakiin xildhibaankii soo baxaa suu doonaba kusoo baxee waxa aan aaminsanahay sanduuqaas cad ayaa lagu kala bixi doonaa madaxtooyada qofka u tartamaya kaas ayaan rajo fiican ka qabnaa in si nabadgelyada mataana lagu kala wareego qofna kuma dhiirado saan dareemaayo madaxweynaha hadda jooga ha ahaadaano kuwa hore usoo maray ha ahaadaano kuwa hadda cusub ha ahaadee in sanduuqaas la dhibaateeyo xildhibaanada si nabadgelyada wax u doortaan qofna kuma dhiirado rajada ugu wanaagsan ee soomaalida ee qabtay ayaa ah taas in maalinta madaxweynaha la dooranayo aan waxba la qaldi karin taasa ugu muhiimsan xildhibaanka lacaga la siiyo erga lacaga lasoo siiyo xildhibaan qaldan lasoo saaro laakiin maalinta u dambeysa codkaas qofka xildhibaanka cidda rabto ayaa dooranaa intaas shaki badan hadda igama jiro ilaah ayaan ka mahangelnay inay dhibaato badan ka dhacdo haddaba doodan iyada oo dhammaystiran oo muuqaal ah waxaad ka daawan kartaa mustaqbal tv facebook iyo youtube
faafahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa askar lagu qarxiyay degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare soo gaaray askartaas, sida xogta warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Mawliid Macalin Aadam. Inta la xaqiijiyay ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhintay halka 2 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur ay la socdeen miino lagu la eegtay wadada u dhaxaysa degmada Mahdaay iyo deegaanka Biyaacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada ilaala u ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27-aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo fadhigoodu yahay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Qasaaraha ka soo gaara ciidanka militariga miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa waxay ku soo kordhayaan deegaanka ka tirsan dowlad goboleedka Shabeelle. 2 maalin ka hor ayaa ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka waxaa miino kula qaraxday inta u dhaxaysa degmooyinka Buula Burde iyo Jallaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ku dhintay 4 askari halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa mustaqbal u sheegay inay arkayeen gaari ay wateen ciidanka xoogga dalka oo qarax u burburiyay. 4 qarax la eegtay ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka oo maraya duuleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay ku dhawaad 20 askari iyo saraakiil ciidan, waxaana mas'uuliyiinta weerarkaasi sheegtay Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxayna kulamo la qaadanayaan mas'uuliyiinta magaalada, sida xogta warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Liibaan Maxamuud Sheekh. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta gaaray gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Gudoomiye Jawaari oo bilii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha shaati guduud ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Axmed Nuur iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwa Shamso Maxamed Yaro ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta soo dhaweynta garoonka diyaaradaha ee shaati guduud. Salaam ku badi mudana gudoomiye, way sharaf weynayn ah anti un geek hakii dhawayna in garoonka international aadan ee shaati guduud airport sharaf weynani atta adoo oo ha ku qayb galay kal fadhigay lamaad ee baarlamaanka oo nin furmo doona insha Allah bir oo tum isagaalka bilo maalinta isniinta oo bir ka beegan hadii Ilaahay yar in professor ha ka dhawaa Baydhabo Jannaay iyo ha ka dhawaayan magaalo oo ada edelkiin ka jeeliya dadkii ka shacabka reer Baydhabo oo ka jeel dalkii ka oo la ki jeeliya oo barwaaqe deertiyan in urdi saad aragahay dhulka doog iyo cagaaro Masha Allah in haq dhawaa ka laha Baydhabo insha Allah kulli way rajeyna intii aad noo kala qayb gala doonto in xafladdi furitaanka oo baarlamaanka kal fadhiisay lamaad oo maalinta barre ee ka beegan iyadaan aan ka faraxsanayn intii aad noo kala qayb gala maadaama xafladdi furitaanka la ku qayb galay may sharaf weyn ay in gudoomiyaha hore baarlamaanka dawladda federaalka aan kula qayb gala yadi eedan ku farxsanna xaqiiqo qalku u sahni kula qayb gali oo sharafta iyo weynaynta Koonfur Galbeed is aan qabo oo weynayow eedii aan dhawaan mudane gudoomiye hadhawow magaaladaadii ka dhawow Baydhabo ka dhawow xilbanaadadii dadkaadii kulli fooda king wada farxsanyi magaaladaadii ee ka dhawow. Ujeedada safarka gudoomiye hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku tagay magaalada Baydhabo ayuu ku sheegay inuu halkaas uga qayb gali doono furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Eedii aan ka farxsanad meegeeg Baydhabo in halsi kala qayb gala munaasabad oo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la furo doono Bariito in marta ka qayb galnaa yaa bixiyay eedanka faraxsana waana eedanka mahadnaqay gudoomiyaha baarlamaanka oo arintaasi ee cazmi runtii arinka eedanka baahanahay in marta muddo si arago baashalno sheekono aras dhaafsano meedan ah Koonfur Galbeed meedan ee xarad dijid meenta dalan ee selan hormari korka wada hadalna insha Allah taasi nin dambooyas ka qayb gal ka soko way ba ka tala jirnaa marta lamaado berisiin roogo oo is aragnaa waan is aragnaa dhaafsana iyo sidii oo marta
meel hadda la roogo baarlamaanka hadda si roog lanka hormarin karo in ka wada hadalnaya ka tala jir insha Allah haddaay sanad iyo la jiro ka muuqanayo meel raayo walaan covid kula sheego banaanka ka xayiray meereed hadda laakiin lamaadun bir la siin baa inta aan badnaado doon oo hadii bay ara waana farxad weyn ay ka dhalinyara oo xildhibaane ah hadda in ka muuqadaan aniga la kulum eedi eeda in dogownimo dunay baan baahanahay qof goon dadkii aan dhiib lahayn markuu diyaar inoo baahanna eedi eeda ma xasidin gudoomiye adan sabarta sharafta leh oo adiga iyo tu gudoomiye ku xeyn kala maad marta hayn ka dhawayteen sinka mahadaga mahad gaar ah dhamaantiin iyo madaxweynaha Cabdiraxiis Sun saas oo kala ay la xariiri sun oo marta mahad gaar ah naga kooyo kana kooyo meelo insha Allah waana haddii li ka dambaysaanto badadaas maayna oo sidoo maayna sidee ma kashaa tawaan insha Allah ahlan wasahlan marka wada hadalkani in dambay doona beer markii la furo beer damb yaa doogan yaalaan isin xildhibaan gaar ahaan sabax doon insha Allah maxamed sheekh usmaan jawaari gudoomiye hore ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa deegan dulashadiisa waxay tahay koonfur galbeed Soomaaliya waxa lagu wada markuu ka qayb galo furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya halkaas kulamo kula yeesho odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya xildhibaanada maadaama uu kamid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan daawade waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya mustaqbal TV aniga oo nasriin ayaa idin waramay idinku soo waad ku maadsantiin daawashada la socodka warkayaga nabadgelyo.